mashiin loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka COVID-19 ayaa lagu wareejiyey isbitaalka weyn ee magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. Mashiinkan oo ah kuwa neefta siiya dadka uu soo riday xanuunka coronavirus ee hawada ay ku adag tahay, waxaana isbitaalka ugu deeqay ganacsato iska kaashatay iibintiisa. Waxaana loo wakiishay inuu isbitaalka ku wareejiyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug axmed mira faafaale. Agaasimaha guud ee isbitaalka dhuusamareeb ayaa sheegay in qalabkan uu ku soo aaday xilli galmudug ay ka jirto soo laabashada xanuunka coronavirus, waxaana uu u mahadceliyey ganacsatada iska kaashatay in la helo qalabkan. Gargaarun ahaantii guud ahaan waan ka mahadcelinaynaa, wasiirkana waan u mahadcelinaynaa sidii wanaagsaneed uu ammaanada noo soo gaarsiiyey. Annaguna waxaan rajaynaynaa ammaanadan inaan siday tahay u gudanno insha allah, oon ugu shaqayno bukaanada u baahan. Run ahaantii covid dadka muxuu ahay COVID-19 viruskaas dadka qaba keliya uma baahna, bukaanada kale oo dhan waa u baahan yihiin, cudurada kale in badanaa u baahan. Waa bilow fiican runtii, in ka badanaa loo baahan yahay, laakiin intaani waa bilow fiican. Aadaana ugu faraxnay run ahaantii markaan helnay, waana rajaynaynaa mustaqbalka inaan muxuu ahay intaan inka badan helno. Wasiir dowlaha caafimaadka galmudug ayaa sheegay in qalabkan uu ahaa 8 xabo 4 ka mid a la geeyey isbitaalka magaalada Gureceel, 4 kalena la geeyey isbitaalka magaalada dhuusamareeb ee galmudug. Ganacsatadaas maanta marka inay oksijiinadan oo 8 xabo ahay oo 4na aan geynay isbitaalka Sterlin ee magaalada Gureceel, 4na ay halkan yaalaan, inay runtii deegaanka ugu deeqaan waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum allahu khayr. Intaas kadib runtii isbitaalku baahida ka jirtahay aada u ballaaranta, sidii agaasimuhu sheegay Doctor Mahdi. Wasaaradda caafimaadkana waxay isbitaalkan ugu jiraa priority-ga koowaad ama muhiimadda koowaad u leeyahay isbitaalkan oo muddo 6 sano ah aan wax maaragtay fana helin. Sagal Siman Xasan Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.